السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحرجين يا جايس لما أنت إن ضوضنا بالقبطان وحن في ذوق الأطوبة يا إن أنت شابينو سوم سيدا بقى أكون لغو سمايا دين مرحة أكون لغو سمايا سيدا بقى لو استعمالا دين فيديو كلا هدانا سو سمين دونا سيبا فيديو كولكا كونفرنسكا ادو كوچيرا لو دوبا ريكوردي نو سميا سو هالكاني وحوية ان بلاتفورم في جوجل وحي نكو قرينا سوم سوم فيديو كونفرنس كاس لو غلا وطاين فرفننا دين دبل كليك باسيني ريسنكا aan browserka Google-ka ugu tagay ama any browser aan ugu Google gareeyay Zoom-ka ee aanan application-ki mobile-keena ku dhex jiray aan isticmaalaynin waxay tahay in features-ka qaar kood ayuu qariya mobile-ku marmarka qaar marka waxa features-ka fudud oo ku wada tusaya as a beginner website-ka in website-ka uga Zoom .com at bohato ayaa ku tusaya and waxaan tagaynaa sign up and marka aad doonayso inaad tagto waxaad marka koowaad aad ku qoraysaa age kaaga ama xilligi aad dalatay waxaad doonaysaa continue waxaad marka aad ku gali kartaa waxaad ku gali kartaa haddii aad leedahay Apple ID ama Google account ama Facebook ama SSO so Google account waan ku leeyahay waxaan isku dayay inaan ku galo Facebook ana kor cusub ku samaysto waayo aqbalaya so let's gonna try ayaan dib ugu noqonayaa Google account-kayga ku galayaa Okay. Hadda Google account-kayga baan ka galay. Facebook-ka uga diiday. Waayo fiiga rabeey verification, mobile-kiina uga fogeeyay dadku uga jira. Google account-kayga baan ka galay. Waxaan ka duubayaa hadda marka desktop and computer. Haddaba marka account-ka samaysato, waxaad imanaysaa platform-kan. Platform-kan marka timaado marka laga tago profile-kaaga waxa ku qoran meeting hakan webinars webinars waa conference-yada long time ka oo inta badan lacag ah features-kiisa ugu faraha badan lacag weeyaan marka Zoom-ku halkaas uu soo waa soo yar dhaafay Zoom-ku wuxuu leeyahay laba version version ah subscribe oo qofku lacag bixinayo paid u yahay oo features extra ay dheeraad helayo iyo mid free ah haddaba hadii aad free isticmaalayso waxyaabaha qaar ayaan access u helaynin oo ilaa iyo aad paid aad tahay laakiin inagu waxaan uga baahanay basic communication marka aan ku helayna meeting oo halka meeting laga galo recording oo halka video laga record gareeyo halkan note ka lagu qaataa halkan waa whiteboard oo marka aad adigu wax sharaxayso ayaa la isticmaalaa oo si samurad oo kale personal interfaces-ka iyo personal contacts-ka ayaa halkan inoogu jira visual wall waxa weeyaan system sidii calendar-ka oo kale ku sameynaya halkan waa haddii aad cid aad rabto inaad report gareyso ama report gudbiso dhaafi brief siyaagi iyo sendingiski aad ka bedbedelayso so platform horta meelahan intaas ugu muhiimsan xagan kale aasan admin haddii aad adigu account samaysato wuxuu leeyahay planiski aad haddii aad doonayso inaad billing samayso oo account-ka aad doonayso inaad ka dhigto mid aad lacag ku bixiso user management-ki oo
isagana ay features gooni ku jiraan room management oo roomka imka aan doonayo inuu sameeyo kala sidee loo manage kareya zoom room bachelor calendar integration bachelor ee zoom room waa roomka ee qolka aan sameysan doono calendar kaagu ma external ba mise internal install signage content marka kuwan kale inooma furmayaan qaarkood ilaa iyo aynu u yahay paid account-keenu workspace management phone system management account kalena waa advance haddii aad doonayso zoom how to use learning center buu leeyahay video tutorial-na uu leeyahay aad ka baran kartaa how to use iyo waxyaabaha la xiriira featureska cusub ee free ka dhigeen so anyways meeting ayaa inaga inoo muhiima meeting hadaba markaynu joogno ama adoo profile jooga waxaa samaysan kartaa join halkan ma tegeysid join haddii aad tagto hadduu kuu samaynayaayo cid kuma soo casuumi kartid marka waxaad u baahan tahay inaad tagto schedule ama schedule kolba si aad ugu dhawaaqdo american iyo british waxaad markaa halkan aad soo gelinaysaa meetingkaaga magaciis tusaale ahaan oo kale waxaad iskaga qortaa afternoon class meeting management afternoon class xili muu dhacayaa tobelaatag bishu dhacayaa dheh udhacayaa stadia barki habeenimo wuxuu soconayaa 30 minutes wajaas iska example iska dhid garan doonaa hadhow toolid reoccurring meetingkan haddii aad rabto si wiiglo ah inuu u dhaco waxaad samaynaysaa reoccurring ayaad click siinaysaa haddii markaa one time uu yahayna ma taabanaysid sidaad kaga tegeysaa meetingku waa idga meeting idga generic ba inta badan lagaga tagaa reasoniska waxa weeyaan looga tegayaa personal idgani mid isbedbedela meh yacni maanta waxaan haystaa somaha 695-442-3118 haddaan maalin kale israacdo meeting kala samey islakii baan haystaa taas waxay abuuri kartaa security problem waxa isbedelo generic oo dynamic buu ka dhigayaa IP address-kii marka generic-ga ayaa laga dhigaa for security reasons haddii aad u baahan tahay markaas whiteboard as in teacher or instructor oo qofka soo jeedinaya hostiga ah barnaamijka hostiga waad u sii furan kartaa kaba hor intaanu meeting aanu bilaabin ayaad u sii furan kartaa anugu hore waxaanu isticmaalayn experience ku la yidhaahdo laakiin whiteboardo badan baa jira ooaad ifinka ku dari karto kaasoo kalena imka inuugu darayaa video callka barsibinka waxa weeyaan ciddii aad ku soo casuuntay hostiguna waxa weeyaan meetingka ciddii hoos garaynaysay labadoodaba videogooda waa off haddii aad halkan on ka sii dhigto dadku hadhow toole batanka ay iska xidhayaan kamarada uma shaqaynayo marka oftiisa ha iska ahaado dadku hadday doonayaan marka ikhtiyaarkooga ha ku furtaan dabada xornaysa meetingkii safe meetingkaaga hadaba markuu uu noqdo safe wuxuu kuu dhex gelayaa meetingiski oo halkan tobigii baa ku jira taariikhu dhacayay idgii inaad whiteboard isticmaalayso maxay ahayd dadka soo gelaya waiting roomka inay waiting ku jiraan oo haddii aad ka bedesho halkaasa waitingka aad ka bedesho tiraado bilaa waiting ha noqdo oo waxa weeyaan meetingka haddii aad tiraahdo caawa sagaalkii weyaan sagaalka caawa sagaalkiisu bilaabmaya
هدي كهر سجال كي هبيني ما كهر وقف ساقر استيدي تدوذي شانتي ساقر ويتر هون بقليا حلقوانا يا ويتين باولي لغو ترى استيل مو بلامين لكن هدي انا ويتر هون بكا صار ديجن افكو في موضي يا انو لما دي ميتينكي أنا بقول إسكت صوت حجري يا إسقي مبا كاميرا دي كلي كده حركة يا إسكت حركة إس إيجي جي ده بس حس أرنا يا ترى وماشي مالو كل تيجي إن لما تطك أنا وسهري وحياة بنا عافا إن لينكي جا أيات كوب جرين صار لينكي هو كي سوق لو قلي إن جوجل كالندر أما أوتلوت كالندر أما ياهو أيام متكود كحران كرتا أنا ومسلي جوجل كا أيام كحدا وحن هاي جوجل جوجل فان بدن بان ريسورس كود استعمالي سو وحن هاي برودكت اهستان هدي اضربتو كوبي افتيشن كامر كالي هل كان اياد كقالان كرتا هدي اضربتو ايديتنا والان كرتا ايضا قبيل إدي ثلاثة راهضو مركا إذن أكساس قوسين أيا إنا وحكسو بدشو ميتنك إنتان دعين بأما مقعي ميتنك هاد بدشي أما ماشي هاد بدشي أما با وحدون تهاد بدشي هل كان بطن كي رحلان هادي آد حدو أو إسايبل كرتثيم كوا إنيبلي ميتن كوا حد كحدة شاتكي وميتن شاتكي attendance iga hadii aad rabto soo galiya inaad marka horeba aliskoo ku sii qorto iyadana halkan aad attendance-igood ku sii qori kartaa and the head code bismaka bidbidu xadaran kartaa hadda marka la save save tin dambe waxba kama bedelayso and korki invoice-ni waxba kama bedelayso meeting ميتيني لينكيجي انت تكون انفايت جرينين بركا حنتيجي يا واتس اب تبنو حد لنا شير جرينيا ان لينكيجي okay well in social share gray and in a has aya ugu muhiimsan ma filaya waxa ugu muhiimsan hadaba ka badan soo sameeyo in a account samaysato oo minutes ku qaadanaya ama gmail kaaga ku xudhaa ama facebook ama wax and account aad hayso si fuu u verify gareen karto marka profile samaysato in a dashboard ka soo gasho ana join markii aan orane aad sabeso and schedule marka sabeso update key everything geliso ibn link key aad qaato tabna cidii aad ku invite gareenis aad ku invite gareeso oo aad ku xubdo halkan hadda marka lacag dooriso inaad ka dhigato waxyaabo dheeraada additional u baahan tahay Zoom-ka aad ka hesho waad wadiibsan kartaa haddii resource u baahan tahay halkan waa resource-ki wixii intaa ka dambeeya waxaan filayaa idinkaas ii baran doona basic-ki ayaan imka jooga basic-ku waa free sadarka tiga waxaanu haysanaa meeting-iskeena waxaanu host garayn karnaa 40 daqiiqo dadka soo gali kara tiradoodu waxay noqon kartaa 100 qof wait port ay isticmaali karnaa waa basic team chat u leeyahay mail ama email iyo calendar weyn ku xiran karnaa and clips keenu waa basic notes keenuna waa basic laakiin labadooduba way ku cusubihiin marka hore kuma jir jirin artificial intelligence components ma haysano cloud ma haysano dhaatada inooma hosti gareynayo أصلاً شيال أبسك نما ما أكثر كراني مرقا فوان كلا وحي لينا ليش نال سيرفيسيس
إن حاس بنكو توشني أبني سلام يا واد مهسن تهين thank you so much فيديو كان حيوان حصل دوا يا سيدي بقى لا دوا مركا سوم